Soomaali waa adoo kale shii war ani Soomaali miyey ay u qaldamin idinka ma fahanteen ina ma jeen Soomaali waa adiga oo kale war ani Soomaali miyey asxaana miyey sameeyno waxa ni tilmaam ma fahanteen laakiin ani Soomaali miyey okay waxa ni tilmaam ya qaabka wax ugu sameeyay leedeen dadkiina ifraax qofna blog ma saaray come on dadkan waaliyiin anu dafa shii ani Soomaali miyey waa u sheegay qaabka qaabka dadkiin u caawin lahaadeen idin sheegayaa okay yes you have to do ina samaysay lacag meel isku aruurista lacag meel ku shubta lacag tasbax aa ku shubtiin meel aku shubtiin dadkiin meel ugu soo baxaya ma fahanteen yeah marka inta ana ayuu soo taagnaana shamaali shaale wa shamaali li shaale wa shamaali orani soomaali miya qaabka dadkiin wax ugu tar leedan idin tilmaama ma fahanteen so dadkiin wax u qabsada أسن إيه على عالك بلا بلا دنا قدافة نعلى لور بنزين سلاشن كبر كجران أو بحتر لين